qalata barbarkaaga joogto kuu soo baxdo kule baalooy bayr barhad allayna soo hooyo beeshay ka dalata barbarkaaga joogto kuu soo baxdo kule baalooy bayr barhad allayna soo hooyo ogaan bilicleyo sharaf duco buuxdaya guul ogaan bilicleyo sharaf duco buuxdaya guul ilaah baan ku barine baliyo baaska xijaaban ilaah baan ku barine baliyo baaska xijaaban afiirtaadu baarey waa bayraa tirayaa afiirtaadu baarey baahida dhibkeeday sida looga bixi karo maada ugu baaqan afiirtaadu baarey waa bayraa tirayaal afiirtaadu baarey baahida dhibkeeday sida looga bixi karo maada ugu baaqan ilaah baan ku barine baliyo baaska xijaaban ilaah baan ku barine baliyo baaska xijaaban ilaah baan ku barine baliyo baaska xijaaban ku
باشر أبي لسون وو إلى محمد يينا وقر كيكو أوميو وعبور دوقورها كوي فلا كحجامي بليدي معيدة برخاتي ديهون إلى محمد يينا وقر كيكو أوميو وعبور دوقورها كوي
Dan dagene
Thank you.
guddoomiyaha ururka haweenka jabuuti xaajiyo khadre maxamuud xay garwooyinka wasiirada garwooyinka xildhibaanada marti sharafta qaaliga ah gabad iyo gambooleyba horta dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka xiga caawa oo ah farxad weyn oo ballaaran si qurux badan oo qaaya badanna loo soo agaasimay oo hiil iyo hooba taageero lala soo garab joogsaday dareenka maanta jira taasi oo ka dhalatay taageerada iyo dareenka beesha daalo ismaaciil yar iyo weynba ay la garab taagan yihiin intooda joogta iyo intooda maqanba yar iyo weyn ay la garab taagan yihiin dareenka maanta umadweynta dalku ay wada qabto oo ah hay maantana oo noo saddexee hoggaanka xaaji ismaaciil cumar gelow taasi oo ku salaysan qayb waliba itaalkeega iyo sida u samayn karto ina ay ku muujiso iyaga oo isku raacsan annana aan ku raacsannahay ummaduna ay ku raacsan tahay oo leenahay hay aabba ismaaciil cumaro talahay waayahay anigo hadalka ku deeraanay idinka bal afradeedii caawa qaabka ay u dhacdo in qarsoon iyo in muuqata waa idii ogahay anoo hadalka ku dheeraanay hobolladii gacan macaan bal maanta dareenka iyagu la wadaan xaggan ha ka muujiyaan